حقيقة حرمي هدي بدأ أمريكان كأنتونيو بليكن أي شيء إن رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو أو أقبلي حبت جوجين كدقن كشقزة إسقون مركزين حماس كبوري إن أقبلان هشيس كاني بلكن أورياش الله اللي مالين أن كدب كل ما كل دون أولي شيء ما دخل سر إسرائيل أو كجرو رئيس الوزراء نتنياهو أيو دبلوماسي يعني سر أمريكان كشيء إن ريح ريحتان كشيس كاني إتاعي تي أقول نكسنات إسال مركان إيدو حكرتو إن أي نقطة فرصة دي أقدم بيسي بلكن الصحفيين تقولها اللي تلافي فايات المامي إن حماس لقدونا يا أقبلات هشيس كاني كدي مركي أقبشا إسرائيل وحو كلاو الشيء إن إيادة أولو كاشنا يا دحد حادياش ككلا السحود مريكن كقدر إي مصر أي دين عيداني ee culadu ay ka dhaxeysa ee dhameystiraan balanqaadyada heshiiskaani si kastaba wuxuu Mareykanka rajo uu ka muujiyay xafiiska Netanyahu wuxuuna ku tilmaamay kulankaani mid wanaagsan hadana Israa'iil iyo Hamas labaduba waxa ay muujiyeen in heshiis kasto uu noqon doono mid adag wuxuu Mareykanka rajo ka muujiyay xafiiska Netanyahu uu ku tilmaamay kulankan inuu ahaa mid wanaagsan wada hadaladan oo muddo bil ah marna socday marna la hakinay ayaa u muuqday in dhinacyadu ay ku kala taagan yihiin muuqafkoodii hore Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalka Qasa uu ku dhamaan karo burburinta Hamas halka Hamasna ay sheegtay in ay aqbali doonto oo kaliya xabad joojin joogta ah oo si ku meel gaar ahayn waxyaabaha heshiiskan la isku fahmi lahaa ayaa waxa ka mid ah in Israa'iil ay joogin gudaha Qasa iyagoo Hamasna ay sheegeen in Israa'iil ay gabi ahaanba iskaga baxaan xaafadaha ay ka joogaan marinka Qasa. Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.